الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاوضي وبرنامج كراد وناك وبرنامج عصب وينو جعلي سني إن أينو إذن لو ذاقنو برنامج كان وحن قندونا برنامج وقدن يهي محوها وأينو كسو قادن دونو موضوعيو kala duwan oo aynu islaanahay oo aan anfici doona dhamaanteeni isla maraantaasna aynu ku soo dari doono wareysiyo oo dhinacyo walba taabanaya insha Allah oo aad kaga faa'iidi doontaan. Rasuulkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri balliguu cannii walow aaya, isagoo la hadlayay asxaabtiisii ayaa waxa uu ku yiri iga gaarsiiya aayad baha noqotee. macnaheedu waxaa kaaga soo baxaya xadiiska inaysan culays weyn aysan jirin oon la saarin qofka bini-aadamka maartay, oo kaliya ay tahay wax yar uu ilaahay aayad baha noqotee uu ilaahay baray in uu gaarsiiyo dadka. Mana ahayn oo kaliya, kuma koobnayn oo kaliya asxaabta, waajib ayaa inaga saaro qof walba inaga mid ah wixii ilaahayna baray inaynu la wadaagno dadka, aynu u sheegno. Qasab maaha inaad noqotid nin caalim ah oo diinta oo dhan yaqaana inaad noqotid, qasab maahan. Wixii ilaahay uu ku baray aayad baha noqotee aad xafiday ama ha noqotee muxuu ahaa aad micnihii aad baratay waa u gudbi kuwa kale oo u baahan u gudbi, waayo waa waajib ina saaran qof walba inaga mid ah. Waajibna waxaa la yiraahdaa qofka haddii wixii uu guto uu ilaahay uu ku abaalmarinayo, haddii uu ka tagana uu ku dambaabayo. Marka xadiiska macnaha weyn uu ku fadhiyo waa intaas, culays weyna laguma saarin, wixii ilaahay ku baray kuwa kale u gudbi si ay uga faa'iidaan. Dhammaanteenana waa nalooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadano oo aynu u gudbino kuwa kale, aan u sheegno waxa saxda ahna aan u sheegno. Marka dhinaca kale, kaas waa intii yareed oo koobneed oo horudhac ahaa. Mawduuca maanta aynu rabno inaynu ka hadalno ayaa waxa uu yahay, maadaama aynu ku noolnahay wadamada reer galbeedka gaar ahaan, laakiin dhammaan wadamadii xataa waa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho barnaamijka wadamada muslimka oo kale meel walba, waayo adduunyadii oo dhan ayaa isku wada xiran gaar ahaan. Laakiin dhibaatooyinka badan naxaysataa ee wadamadan muxuu ahaa reer galbeedka waa cuntada aynu cunno. Cuntada aynu cunno daawadayaal waxaynu kasoo iibsanaa supermarketyada ama meelaha lagu iibiyo alaabtaas, aynu alaabta dukaamada lagu iibiyo inteena badan waan tagnaa, waan kasoo iibsanaa. Waxaa laga yaabaa marka ama si u badan yihiinba dadka inay iska soo gataan wax walba iyagoon u eegin maaragtay alaabtan maxaa xalaalba ma xaaraanba, iyagoon isdhihin inay isleeyihiin waxa waa iska caadi. Sida masalan oo kale, haddaynu soo qaadano jallaatada oo kale, dad ayaa iska soo gurubsada. Waan arkaa inta badan markaan meelaha kuleelaha la tago, dadku way iska soo iibsadaan. Jallaatadii Soomaaliya maaha, waa jallaato meel ay ka timid aan la ogeyn. Marka cuntada marka la sameynayo waxyaalo badan ayaa lagu daraa, waxyaalo badan ayaa la isu keenaa, ayaa loo geeyaa cuntadaasi ayaa lagu daraa. Marka waxay ku jiraa waxyaalahaas meesha ku jira waxyaalo xaaraan ah ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Marka adoona ogeyn haddaa iska soo iibsatid oo Australia waa tii Soomaaliya muxuu ahaa iska soo gado, ama rootida meel walbaa laga helaa ma aha. Laakiin micnaheedu rootidu xalaal maaha. Waxyaalaha ku jiro oo lagu daro la yiraahdo ingredient la yiraahdo lagu daro ayaa jiro, la isku keeno alaab waxyaalo badan la isku keena jiro ayaa ku dhex jira. Marka micnaheedu ma ahan waa xalaal. Marka waa inaad iska ogaataa waxyaalo badan ayaa jira, biskudka oo kale meelaha lagu gado ayaa ku jira, waa waxyaalo badan ayaa ku jira, keega oo kale sida donashida oo kale ayaa lagu jira. Marka intaynu tagno meesha ayaan iska soo gurubsanaa, dad badan ayaa wax laga yaabaa hataa ay caadi u tahay iska soo iibsadaan. Laakiin muxuu ahaa waxyaalahaas oo dhan waxyaalo badan u baahan in la ogaado oo aad noqotid qof maaragtay ugu yaraan adigu waxa uu isticmaalo ay noqdaan wax maaragtay
loo malaynayo inay xalaal yihiin oo ah marka marka haday hada kaas waa dadaalka qofka ay ku xiran tahay hadaan adigu dadaalin xataa waxa loo baahan yahay qofku waa inuu iska akhrin karaa wax meesha ku qoran oo ingredients la yiraahdo oo ah maxtawiyada carabiga uu yiraahdo oo ka kooban waa inuu iska akhriyaa marka meesha ay ku jiraan xataa erayada loo isticmaalo aad bay luqad ahaan aad bay u adag yihiin xagga Greek ee meelahaas ay ka yimaadeen asal ahaan marka waxaa loo baahan yahay xataa inuu dictionary ama uu la kaashado dadka yaqaana luqadda ama oo kale si uu u fahmo waxa meesha macnaha wuxuu yahay marka waxyaalo aad u adag baa jiro muxuu ahaa waxaa kaloo jira haddii qofku uu samayn karo inuu la xiriiro kambaniga oo kale ama shirkada oo kale shirkada ayaa soo saartay inuu la xiriiro is yiraahdo cuntadan idinka aada soo samayseen maxaa ku dhex jira oo iska xaqiijiyo iska ogaado ama waxaa jiro community ayaa jiro macnaha dad bulsho meel isugu tagto isugu timid oo ama meel ay wada wadaagaan oo hal bulshada soomaali oo kale ama bakistaani ama hindi ama saas oo kale ayaa jira qofku waa inuu la tagaa uu la kaashadaa uu isweydiiya ama masaajidada oo kale meelaha dadku isugu yimaadaan muslimiinta waa inuu weydiiyaa masalada waxaana jira masidan ma wax saxbaa mase wax kale marka haddaadan dadaalin waxa waaye khatar ayaad ku sugan tahay inaad soo iibsatid ama waxyaalaha saxaaraanta markaasaan leenahay ilmihii baasaa naga noqdeen annaga haddaan ilmihii wixii aan usoo gurno aan ku daldalno aan ku daldalno siino waayo dhibaato ayay kuu keeni kartaa marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha aan sheegayo buskudkii oo kale waa ku jiraa waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira oo kale muxuu ahaa baashaan aan rootida aan marsano batarka la yidhaahdo oo ah subagga la marsado ayuu ku jiraa wax walbo oo soos ah ama maraq ah laga sameeyo oo laga soo iibsado oo laga soo gato ayuu ku dhex jiraa marka sida isaga ilaalin kartaa waa inaad iska akhrisaa haddaadan akhrin karin oo luqadda aadan aqoonin la kaasho dadka kale si ay fikrad kaaga siiyaan maaragtay waxaan waxay yihiin ama taleefonkood waa ama waxaa jira oo kale hadda waxaa la sameeyey muxuu ahaa meel online lagu baaro oo ah waxyaalahan oo kale lambaradan oo kale ayaad gelinaysaa kulle waa idinla wadaagi doona insha allah gordhow anaa idin tusi doona sida loo isticmaalayo oo kale marka waa inuu qofka uu mas-uul isa saaraa mas-uuliyadd isa saaraa oo ku dadaalaa haddii kale waxawaay mataqaanaa cid kuula imaanayso ma jirto marka waa wax waajib adigu ku saaran oo lagaa rabo inaad adigu kasoo baxdid marka xadiiska nabigeena maxamed sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi إن الحلال بين وإن الحرام بين فبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس marka xadiiskaasi wuxuu ku sheegayaa uu si socdaa xadiisku wuxuu yahay uu dheer yahay laakiin macnaha ayaanu kasoo qaadanaynaa uu leeyahay marka waa faman ittaqa shubahaat faman ittaqa faqad istibraa dinihi wa cirdihi fama waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam marka xadiiska micnihiisu wuxuu yahay xalaashu way caddahay xaaraantuna way caddahay laakiin waxaa u dhexeeya wax mushtabahaad la yihahdo oo ah oo marna ay noqon karto xalaal marna ay noqon karto xaraam marka waxaa la yidhahday ninkii iska ilaaliya waxa waaye wuu ka beri noqday ninkii ku dhacana waxay la mid tahay isagoo ku dhacay xaaraan micnaheedu wuxuu yahay waxaadan ogeyn oo adiga aadan ogeyn haddaad adigu soo iibsatid waxay la mid tahay inama adigoo ku dhacay xaaraantii u bareeray waayo waxaa xadiiska nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaana ku cadaynaya oo xadiiskaasna waa bukhaari muslim ayaa wariyey mana beeneyn kartid nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar marka waxaa mataqaanaa haddaad beeneysan waxaa waaye u diyaar noqo qofkii beeneyan waa inuu u diyaar noqdaa inuu naarta kursi kaga fadhiisto marka waa in qofku xooga saaraa uu is-ilaaliyaa waxyaalo badan ay jira xataa cuntadan aynu ka hadlayno wadamada muslimiinta taa way gaartay maalin baan arkayay meel video la iisoo diray oo qof iisoo diray oo ka sheekeynaya wala iska soo iibsada waa la geeya marka waxaa loo baahan yahay xataa qofka wadanka soo gelinaya oo bayaac mushtariga ah waa in naftarkiisa la dabagalaa qofku waa inuu og yahay naftarkiisa waa inuu ogaadaa waxa meel uu ka keenay ma ahan iska geliyo iska keen keliya ma aha wadankeena oo kale way fududahayba qof walba iska soo gelin karaa waa la geyn karaa marka wax walba maanta hadda weliba waxaan arkayay muxuu ahaa waxyaalo badan ayaa soo socda maaragtay oo dadkani cuntadii dhan lagu dari rabo marka cuntooyinkoodii ayaa waxa waaye waxay u qaybsan yihiin alcohol iyo muxuu ahaa cuntadan kaleo lagu daro muxuu ahaa waxyaalaha laga keeno xayawaanka laga soo gooyo
oo lagu daro sida ay muxuu ahaa baruurti oo kale adintii ayaa lagu daraya marka waxa ma taqaana hatta hadii uu yahay in lo'di lo'deyni oo kale xalaal ma ahan waayo in kama imaanin lama lama keenin muxuu ahaa sida shariicadeenu ay qabto marka waayo waa la dilaa waa ay uma gowracaan sida islaamku looma gowraco marka siyaabo kale ayaa loo gowracaa marka xalaal ma ahan marka in la iska fududaysto ma ahan marka waa in haddana ila wadaaga insha allah in qaybta in muxuu ahaa internetka oo aan in yar sharax ka bixin doono muxuu ahaa in saa u isticmaalaysiin ilaa ajra ka siiyo way dadaaleen dad badan ayaa dadaalay oo ah sameeyey nidaamkani markay sameeyeen waxa waaye lambaradan hadda waxaa jira waxyaala qoraal ahaan meesha ku jira ayaa jira oo meesha ingredientka waxyaalo kale oo waxaa jira oo xarfa iyo lambar wada socda marmarka xarfahaas iyo lambaradaas wada socda ayaan insha allah in yar ka sheekeyn doonaa aad bayna u tiri badan yihiin marka xarfahaasna waxay ku kala sheegayaan qaar haddaad gelisid xataa maanta technology la haystaa mobilekaagii ayaad ku safe garaysan kartaa markaad meel walba gasho dukaan walba aad gashid nambarkaad gelinaysa wuu kusoo baxay wixii mushtabahaad kusoo qoro oo ah aan la ogeyn ka tag wixii cadoo saas way ku dhahan waa dad ayagu ay dhaheen muxuu ahaa siday sheegayaan waa muxuu ahaa Muslim Local Authority la yihaahdo oo London UK ayaa sameeyeen ani hata waan la xiriiray waxay dhaheen waan la sheekaystay waxay dhaheen waa dad waxaan ahay oo voluntarily u shaqeeya oo dadkaas aan rabnay inaan wada shaqeyno marka culimo ayaa ku jira xataa dad la yaqaano oo marka qaarkood magac leh masaajidi ay joogaan anugu lama deganin laakiin waxa waaye dadaal un maaragtay wixii maaragtay intaad adigu ku dhici lahayd maaragtay waxaan la ogeyn kulley dembigood igaa loo haystaa hadhow hadday ka been sheegaan kulley igaan raacina maadaama aynu ku noolnahay wadan shisheeya marka marka labadaas waxay intaas waxay kaaga sheekeynayaan wixii aan u dhexeeya labada dhinac xalaasha iyo xaaraanta marka adaa lagaaga baahan yahay wixii intaas u dhexeeya oo meesha soo qori doonta anaa idin kaga sheekeyn doonaa inaad ka tagtaan oo aadaan aduuba shaki yahayba meesha xalaalka oo cad oo laisla og yahay waa inaad adugu aadaa aad ka duqrataa dawadayaal halkan waa saan hore usoo sheegnay waa dhinaca internetka oo ku suurtogelisay inaad ka ogaatid muxuu ahaa waxyaalihii aan kasoo sheekeynaynay oo ahaa muxuu ahaa xaaraan ama in alxalaala bayin wa in alxaraama bayin fa baynahuma umuurun mushtabihaat marka labadaas ayaa waxa u dhexeeyaanay muxuu ahaa wax mushtabahaada oo aan la ogeyn inay xalaal yihiin inay xaraam yihiin marka meeshaan websitekani dad ayaa sameeyey ama sameyna oo maaratay aad ku baari kartid waxaan inay xalaal yihiin badeecadan adigu aad iibsatay ama aad soo iibsanaysid inay xalaal yihiin oo kale oo aad ku raadinaysid marka waxay u sameeyeen waxaad meesha gelisid waxay kuu soo saaraysaa badeecadaas inay xalaal tahay ama inay xaaraan tahay ama inay u dhexeyso marka waxaynu kasoo hadalnay marka waxa ugu muhiimsan aynu raadinayno waxay yihiin waxa u dhexeeya xaaraanta iyo xalaasha marka waa ognahay inta kale inta badan iska cadiyihiin laakiin wax aan la ogeyn ayaa ah kuwa aan la ogeyn oo mushtabahaadka lagu yihaahdo ayaa marka muxuu ahaa ayaan raadinaynaa marka wixii aan meesha gelinaynaa code ama wixii meesha lambarka badeeco walba marmarka qaarkood ay kusoo qoraan ayaa jiro marka ayaan meesha gelinaynaa kadibna waxay noo soo baxayaa muxuu ahaa waxaas badeecadaas waxay tahay waxay ka samaysantahay ama waxaa ku jira meesha ma xalaal baa ma xaraam baa ma mushtabahaad baa ayaa inoo soo qoraya marka kaasaan aan rabnaa inaan idinla wadaagno marka marka hore haddaan labadaas lambar ayaa jiro labadan lambar midna kana midkan hore haddaan meesha geeyo muxuu ahaa waa lambar ah qof markuu geliyo marka inta badan badeecadaha way ku jiraan rootida oo kale iidaas ayaa u horeyso marka lambar ayaa ku xiga labada intaas saddexdaas lambar aa ku xigto marka waxay markaa gelisid meeshan waxaa kuusoo saaraya muxuu badeecadaas waxay tahay ee kuusoo saaraysa ku cadaynaysaa marka aan fiirino waxa uu yahay marka wuxuu ku leeyahay waa kasaa
waxaa soo baxay erayga xaraam marka een halka ninkan oo magaciisa la yiraahdo doktor M Amjad Khan oo la yiraahdo ayaa marka wuxuu yiri iska ilaaliya wax laga yaaba waxa ku jira in muxuu aha mararka qaarkood hata weyn waan iloobay markaas daay inaan sharxo waxa ku jira hata cayayaanka ayaa lagu darayaa waxyaalaha cayayaanka laga keeno ayaa ku jira oo ayaa lagu daraa cuntada marka een iyagoo markaas een ujeedooyin oo maartay laga leeyahay oo ah wax isku keeni kara cuntada aan kala dadaadanaynin een iyo siyaabo kale marka een lambarkan oo kale hadaa gelisid intaas ku soo baxaya ee muxuu ahaa waa xaraam okay marka waxaan fiirinaynaa een xaraf kale aan fiirinaynaa ku dayaynaa oo ah xarafkii meesha ku jiray hadaa masalan kan oo kale marka kan ayaa ina quseeya inta badan lambarkan waxyaalo badan ayuu ku jiraa oo ah sida rootida oo kale loo isticmaalaa rooti aan ku jirin waa yar yahayba wuu ku jiraa marka iyo lambar kale oo ku xiga oo ah 72 73 74 5 6 saas u socda cunto walbana ku jira waxaa loo isticmaalaa sida batarka oo kale loo marsado ayaa ayuu ku jiraa wuxuu ku jiraa muxuu ahaa ice cream ayuu ku jiraa marka meelo badan cuntooyinka inta badan aanu cunno ayuu ku jiraa marka macnaheedu muxuu yahay marka waa inaan baarnaa muxuu yahay marka aan fiirino aan click siino marka waxaa soo baxay mashbuuh ayuu leeyahay mashbuuh macnihiisu uu yahay ereygii hadda aynu soo fasirnay oo ah waa wax aan la ogeyn wuxuu noqon karaa xalaal wuxuu noqon karaa xalaal laakiin anagu ma naqaano ama shirkadda soo saartay waxaan badeecadan shirkadda ay soo saartay ma ogin meel uu ka yimidan ma naqaano marka maxaan samayn karnaa marka waa sidii aan kasoo sheekeynay waa in qofku contact la sameeya ama la xiriiraa telefoonkeed ama iska akhriyaa meesha ingredientka ama lambar haday wadato waxyaalahan oo kale u yahayn ama uu la adeegsadaa qof maartay hadduusan luqad aqoonin qof luqada yaqaana inuu u akhriyo meesha ingredientka food ingredient ayaa la yiraahdaa halkaan uu ku qoran yahay majada food ingredient ayaa la yiraahdaa xarfo ayaa ku jira marka qaarkood xarfahaasi xataa micnahoodii ayaa aada u adag marka waa in dadka lala kaashadaa maartay luqadaha yaqaana si loo fahmo waxaan meel ay ka yimaada ama micnahoodu wuxuu yahay xataa marka aad bay u wanaagsan tahay marka E471-kan waa inta ugu badan ee cunto aynu cunnada ku jiraa marka maxaad ku kala caddayn kartaa marka haddaad iska soo iibsatid oo istiraadid waxa waaye ka inama waxa lama tahay adigoo xaaraanta u bareeray oo ku dhacay ayaad lama tahay marka please ama muxuu ahaa isticmaala wadooyinka ama sida muxuu ahaa wadiiqada loo helo xalaasha oo loo quuto muxuu ahaa ama ha noqoto muxuu ahaa bulshada qof walba waddankan aanu ku noolnahay UK masaajidada oo kale dadka la weydiiyaa ayaa loo tagaa waxyaalahan oo kale xaggaan ka helaa meel xalaal ama waxyaala saas oo kale marka xoogaa waa in dadaal la muujiyaa si loogu badbaado dhibaatooyinka muxuu ahaa haysta oo anaga haystaa wadamada reer Yurub xataa wadamadii ayaa la geynayaa dadka waddanka xataa haddii waa in la iska ilaaliyaa waxaan meel ay ka yimaadeen aan la ogeyn la iska soo iibsado oo la yiraahdo wixii aan isticmaali jirnay waaye okay marka waxaan adigu gacmahaaga kuma soo samaysan gacmahaaga kuma soo saarin qof kale ayaa soo sameeyey xagu ka yimid waaye waa inaad iska ogaataa waxyaalahan xalaasha ama xaaraan ama mashbuuhaadka ah ay listigooda halkaana taaban kartaa markaas waxaa kuu soo baxaya muxuu ahaa wixii oo dhan oo ah meel wixii xalaash ahaa wixii xaaraanta wixii mashbuuhaad ahaa kull halkaasay ku qoran yihiin ma arkaysid ilaa waa boqolaal waa aad bay u tira badan yihiin xalaashan way ku jirtaa aad bay u badan yihiin dadkan aad bay u dadaaleen wax fiican bay sameeyeen laakiin wax loo baahan yahay wixii haddana gacmahaagiyaa lagu soo geliyay adoo gacmaha lagu saaray oo kale ka mid tahay internetkun baad galaysaa telefoonkaagii waad ku garaacaysaa marka waxyaalaha khatarta ayaa waxaa ka mid ah waxyaalahan oo ii sheeg muxuu ahaa oo calaamadan la siiyey kuwa cagaarkaana u arkaysaa waa xalaashii kuwii kalena muxuu ahaa waxyaalaha mashbuuhaadka aad bayna u tira badan yihiin marka qofku waxaa xaaraantaha waa ku yaryihiin waayo dadku way ogyihiin ma fahantay inkastoo ay ku jiraan kan oo kale dafiir halkaas waa ku jiraan waa aad bay u tira badan yihiin marka iska ilaaliya oo maaratay lambardaas waa ka mid number wataa magacan waa wataa
daawadayaal kaasi wuxuu ahaa barnaamijka raad wanaaga oo aynu kaga hadlaynay cuntada waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta iyo inta u dhexaysa oo ah lu yiraahdo mushtabahaad ama aan la ogeyn micnaha waxay yihiin oo laga yaabo inay noqdaan xaaraan oo ama ay noqdaan xalaal marka loo baahan yahay qofka in uu usan ku degdegin oo isidhaahdeen waxaan waa cunto iibso oo cadee oo laga rabo inuu asiga u ogaado waxa uu cunay inay yihiin xalaal marka isagoo markaas uu adeegsanayaa muxuu ahaa qaybihii aynu ka soo sheekaysanay oo aanu ka sheekaynay isagoo raacaya si uu isaga yareeyo xaaraanta waa markay waddamada aynu deganahay si loogu badbaado aad bay u adag tahay laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa inaynu iska yareyno marka ma naqaano meel ay ka wada yimaadeen qofku waanu ku dadaali karaa waa ku dadaali karaa inuu cuno xalaal oo sax ah laakiin waa inuu dadaal la yimaadaa saas ayuuna kaga badbaadi karaa allahuma inaa nas'aluka cilma naafica warisqa طayiba wacamala mutaqabala allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shiita sahla allahuma ya muqaliba alquluubi thabit quluubana cala diinik wasala allahu wasalam cala sayidina muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh